door weyn tahal doorka iyo badiba haweenweynaha degmada Cilefween kulankoodan ay ku yeesheen xafiiskan cusub ee ka furteen Cilefween waxay sheegeen inay waqti xaadirkan saluugeen hab maamulka xisbigaasi ee Cilefween iyo heer qaranba waxaanay carabka ku dhufteen inay ka tashan doonaan aayahooda mustaqbal haween ahaan iyo goofarta ku fiiqay inay iska xaadirin doonaan xisbiyada mucaaradka haddii tabashooyinkoodan badan ay qabaan waxba laga qaban waayo waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya aan waxaan onahay haween weynahi kulmiye ee kulmiye la soo rafaaday kulmiye maxaa dhaday ila mucaarad hantu ahaa ila maxaafid hantu ahaa aan waligaa aan ku soo jirnay ee u soo jabeynay hanaf iyo maal baan dul dhigna madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaay markuu guuleystay intii hore waa la wada ordayo de wadan buu ahaa maxaa qarba qarba markii uu guuleystay nala ma eeg hadii nala eegay oo xaga madaxdu ay naagto ama si wax nala soo saaray wax qabad ama si qoraalo ay soo bixeen dad wax la qoray anaga ma qoran nala ma taabto in yaro tirsan oo isla shirta oo isla socod taawun ayaa maxaa dhaadaa hawsha hawsha maamulata haweenka ciirafayna waa wada aragta intay leegihiin intii ugu qabqablaysnayd ee reer kulmiye ahayd asalka ahayd baa nala socda haddaan wax hadii si degdeg ah ku soo jawaabi waayo si wanaagsan waxa ku nalola soo hadli waayo oo war degdeg ah aanu heli weyno anagoo taladayada iyo maskaxdayada iyo maamulkayga aan la tashan haweenka haddaanu nahay ayaanu halkan door moodno aanu guureyna aan hadda weynaha haddaanu xisbiga kulmiye ee degmada Cilefween waxaanu ka soo guuray xafiiskii degmada Cilefween oo ay ku gadaameen duruufo iyo carqalado aad u fara badan maxay heetay anagoo maxay heetay ka cabanayna gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka aanu u dooranay xisbiga maxay heetay xisbiga xafiiska degmada Cilefween aanu dooranay haweenka ayaanu ka cabanayna sida oo talala'aan iyagoo go maxay heetay in gooni ay ka shirto hawlahaas anaguna aanu dabada ka nahay waxaanu ka cabanaynaa oo kale tabashadayada waxba laga qaban waxaanu ka cabanaynaa maxay heetay xisbiga guud ee kulmiye halkii naqabsatay ayaanu ku diga roganaynaa halkii aanu danka aragno ayaanu u diga roganaynaa kii aanu ku soo jabnay ee laf dhabarta ahaa ee maskaxda ahaa ee muruqa ahaa ee maanka ahaa ee maskaxda ahaaba waanu isku afgaran la'nahay haddii aanu halkii aanu dan ka moodno ayaanu qabanayna imankaana ayuu kulmayaan mucaarad iyo mucaafid xafiiskiisi inaanu halkan uga soo wareegnay oo uga soo digarogonay annakoo ah haweenkii Cilefween oo ay nagaga dhacday maamul xumo iyo maxaan ku dhadadkala guraan ay noqotay dadkii laka shaqsi reeb oo ay gudoomiyihii iyo gudoomiye ku xigeenkiiba labadiiba midab ka tooreen oo aanu ka nahay waxaanu halkan haweenweyni magaalada oo halkan ku wada dhammaystiran intay leegihiin oo maxaan ku dhahday ay xusbiga hadba xusbiga ay taageeri karaan ee ay door moodayaan ayaanu ku biiraynaa waanuna dhanaha cidina nagama maqna xisbiga guud ee kulmi 7 sano ayuu haystay axmed siiraanyo 7 sano waqtiga uu inkastoo wax fara badan qabtay haddana khusuus ahaan degmada Cilefween haweenweynaha wax loo qabtay oo aanu farta saari karnaa ma jirto sababtay tahay keliya dhakhtarkii Cilefween maxay heeto oo degmada Cilefween ay bii tahay dhakhtarkeedii maanta waa taxad ku yaala maanta oo ay waqtigii ka hadhay ayaa la dhagax dhiga taan waxaanu aragnaa marka ay la doonayo farta ama kaambeyga in lagu soo qaato oo layada waxaasan idin qabanay haweenka Cilefween maalin walba iyaga oo dhiig la'aan ama se maxay tagba dhafoolanaysa ayaa halka laga qaadaa ama jidkay ku dhimataa ama maxay heeto halkaasa dhiig lagaga shubo mar ana waxaanu nahay garabkii haweenka ee xisbiga kulmiye xoojin jiray hadday saab tahay iyo hadday olole tahay iyo hadday durbaan tahay iyo hadday xoog cod tahay iyo hadday xoog tahay baanu nahay maanta waxaanu halkan ugu soo bannaan baxnay oo xisbiga kulmiye uga soo goonay inaanu mabda ayaga cadaysano oo aanu xafiis ka ara furano oo maskaxdada iyo maamulka iyaga iyo codkayaga iyo damiirka iyo caqliga iyo damiirka meel ku maro haddii muhayad waxba laga qaban waayo oo qabashada iyo tabashada aanu cabanay media ay soo taagnay waxba nalooga qaban waayo hal Allah halkii nicishata saddex xusbi laba xusbi qareen oo kale hal Allah halkii nicishata aanu ku shubanayn annaga waxaanu nahay haween weyni cidinama tiraahdo xaggaa jirtaan taa iyo toosma cidina noogumama timaado cidina nama tiraahdo haween weyni bay naga maqan hal yar is ah ayaa isqorata waxa inaanu gooni istaag had samaynay oo xafiis furanay waxa weeyaan haween weyni xusbiga kulmiye waxa weeye gabdhii Muuse Abakar magti miisaanka lahaa waxa weeyaan 16 sano ayaanu ahayn xisbiga kulmiye waxaanu ahayn mar waxaanu ahayn maxaafid marna waxaanu ahayn mucaarad xisbiga kulmiye waxa laala wuxuu noo qabtay ma jirto maxamuud cabdi bare wararka star tv Cilefween